inqilaab ayaa laga soo sheegay inuu ka socdo gudaha waddanka Mali iyadoo ay warar ku sheegeen in dhacday rasaasay isla markaana ka dhacday saliga military ee sidoo kale qabsashada xilal sarsare oo ka dirsan military-ga ayaa sidoo kale siyaasadda waddanka Mali waxaynu ku soo beegmayay inqilaabkan ee toddobaadyo ay dibadbaxyo ballaaran hareeyeen waddanka Mali taasoo shacabka reer Mali ku dalbay inuu saxiisto madaxweyne Ibrahim Bakar oo dalka ka tirinayay tan iyo 2013-kii waxaa jira warbixino dhowr oo ku saabsan rasaas la isweydaarsaday xarun ku taala Kati oo meel u dhow magaalada caasimadda ee Bakamko oo ahayd goobtii ugu horeysay ee lagu bilaabay afkimbigii 2012 ka dhacay waddanka Mali bogga warbaahinta ayaa sidoo kale muujiyay jid gooyin ay sameeyeen ciidamada military-ga oo soo gala caasimadda ilaa ay hadda ma jirto xaqiiq rasmi ah oo sheegaysa cid la toogtay madaxa ilaalada qaranka ayaa sidoo kale ayaa la sheegay inay ciidamadu xireen isla markaana ay ku xireen xirada xabsiga halka qaar ka mid ahna idaacadu sheegayaan in wasiirka dhaqaalaha iyo sidoo kale maaliyadda la aftuubay isla markaana laga aftuubay xafiiskiisa dhowr wakaaladooda warbaahinta ka mid ah ayaa sidoo kale sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda waddanka Mali iyo sidoo kale afhayeenka baarlamaanka waddanka Mali lagu xiray afkambigaasi xafiiska telefishinka qaranka ee waddanka Mali ayaa lagu daadgureeyay oo lagu soo waramayo in kolaya gaashaamaan oo agaasi rasmi ah ugu dhawaaqday afkambi sida ay sheegtay wakaaladda DW safaradaha Norway sidoo kale Faransiiska ayaa uga digay muwaadiniinta ku sugan waddanka Mali inay iska cararaan isla markaana u baxsadaan dhanka safaaradaha safaaradda ayaa lagu wargeliyay inay qaabilaan muwaadiniinta ku sugan waddanka Mali oo isla markaana ay ku sugan yihiin ciidamo qalabaysan ugu yaraan 14 qof ayaa lagu dilay mudaharaad dhawaan ka socday waddanka Mali taasoo lagu baaqayay inuu saxiisto madaxweyne Ibrahim Bakar iyo sidoo kale xukuumadiisa waxa jira walaacyo is soo taraya iyo sidoo kale rabshado inkastoo ayna ka dhalan karaan weeraro cusub oo ka imanaya xagjiriinta iyo jihadiyiinta ee ka howlgala aagga kuwaasoo ku candacoonaya gobolka waqooyi ee ka tirsan dalka Mali inay iyagu iska leeyihiin sanadihii u dambeeyay Cabdiraxmaan Isaaq wararka telefishinka Star Hargeysa